gaadhigan aad u jeedaan waxa uu ahaa gaadhi qof shacabi leeyahay qofkii shacabka ahaa iyo gaadhigiina intaasi ayaa baaqi ka ah degmada Afmadow deegaan hoostaga oo lagu magacaabo Midow ayuu ka dhacay qarax gaadhigan lala eegtay oo khawaarijtu ay ka dambeysay gaadhigan ayaa ahaa nooca saksiirka qofkii shacabka ahaa ee waday ma uuna naf la dhuldhicin gaadhigiina intaasi ayaa baaqi ka noqotay waa mid ka mid ah dhibaatooyinka sida joogtada ah ay shacabka Soomaaliyeed ula kulmaan khawaarijtu waxay miinooyin dhigaan wadooyinka dadweynuhu ay isticmaalayaan iyagoo miinadaasina ka dhiga mid ku kacaysa culays oo gaadhigii ugu soo hormarayay uu noqonayo midka qaraxaasi uu haleelo ninkan dhalinyarada ah ee shacabka la naxariistay waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo nolosha reerkiisa maamulanayay aroortiina ugu doonay gaadhigiisa adeeg balse nasiib xumo gaadhigii waxaa la kacday miino isagiina halkay ayuu ku nafwaayay bal maxay ku doodi doonaan kuwii dilay qofka muslimka ah isaga iyo hantidiisiina aan soo kala reebin kaligiina ma ahee boqolaalka kale horay u dilay haatanna weli ku sii hamiyaya laynta kuwa kale